Robert Lewandowski wuxuu Barcelona u soo doontay tartan cusub iyo inuu taariikh kale ku qoro garoonka Camp Nou laga soo bilaabo suuqii weynaa ee uu ku yimid ilaa uu kooxda ku hogaamiyay koobka La Liga. Tani waa sheekada mashiinka goolasha ee bedelay wejiga weerarka ee Barcelona. Haddaba daawade nala sii joog ilaa dhamaadka muuqaalkan. Waan hubaa waxaad ku arki doontaa qodobo kaa yaabiya. Hase yeeshee is xasuusin haddii aad horey noola joogtay like saar muuqaalkan, sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay subscribe noo saar oo furo gambaleelka si aad u hesho muuqaalada aan soo dhigno. Mahadsanid. Aan u sii gudagalno muuqaalkeena. Qodobkeena koowaad, imaanshihiisii garoonka Camp Nou xagaagii 2022. Robert Lewandowski wuxuu Barcelona kaga soo biiray kooxda Bayern Munich bishii July 2022 isagoo ku yimid heshiis qiimihiisu ahaa 45 milyan oo lagu daray 5 milyan oo gunooyin ah. Imaatinkiisa wuxuu weji cusub u yeelay mashruucii dib-u-dhiska kooxda ee uu horkacayay tababare Xavi Hernandez, wuxuuna doonayay tartan cusub kadib markii uu wax kasta kula guuleystay kooxda ka dhisan Jarmalka ee Bayern Munich. Bandhigii cajiibka ahaa ee Camp Nou. Soo bandhigistiisii rasmiga ahayd ee ka dhacday garoonka Camp Nou waxay ahayd mid taariikhi ah. In ka badan 59,000 oo taageerayaal ah ayaa isugu soo baxay garoonka si ay u soo dhaweeyaan gooldhaliyahan reer Poland, taas oo noqotay mid ka mid ah soo dhaweyntii ugu weyneed ee taariikhda kooxda loo sameeyo ciyaaryahan cusub. 3. Kulankiisii ugu horeeyay. Lewandowski kulankiisii ugu horeeyay ee rasmi ah wuxuu u saftay 13 Agoost 2022 ciyaar ku dhamaatay eber oo ay la galeen kooxda Rayo Vallecano, laakiin goolkiisii ugu horeeyay ee rasmi ah wuxuu dhaliyay kulankii xigay oo ay 4-1 kaga badiyeen kooxda Real Sociedad 21 Agoost 2022 isagoo ku daahfuray 2 gool oo degdeg ah waayihiisa goolalinta Spain. 4. Xogta safashadiisa guud. Robert Lewandowski muddadii uu ciyaarayay kooxda reer Catalon ee Barcelona waxa uu u saftay 191 kulan oo tartan rasmi ah, isagoo noqday udub dhexaadka afka hore ee weerarka kooxda iyo xidig aan marnaba laga saari karin shaxda tababarayaashii soo maray kooxda. 5. Tirada goolasha. Lewandowski wuxuu Barcelona u dhaliyay wadar ahaan 119 gool tartamada oo dhan. Wuxuu muujiyay inuu yahay mashiin goolal dhalis ah oo aan gaban, isagoo goolal ka dhaliyay dhammaan kooxihii uu ka hor yimid. 6. Caawintiisa. Robert Lewandowski ma ahayn oo kaliya gooldhaliye dhex fadhiya sanduuqa dhexdiisa, wuxuu si weyn uga qayb qaatay dhismaha ciyaarta. Lewandowski wuxuu sameeyay 22 caawin, isagoo iskaashi heer sare ah la sameeyay da'yarta kooxda sida Lamine Yamal, Gavi iyo Pedri. 7. Koobabkii uu la qaaday Barcelona. Muddadii uu joogay Catalonia wuxuu kooxda ka caawiyay inay ku guuleysato koobab muhiim ah sida 3 La Liga, 3 Spanish Super Cup iyo 1 Copa del Rey. 8. Ku guuleysiga abaalmarinta gooldhalinta La Liga. Xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyay 2022-2023 wuxuu ku guuleystay abaalmarinta gooldhalinta ugu sareysa ee dalka Spain Pichichi Trophy, isagoo dhaliyay 23 gool 34 kulan oo La Liga ah, isagoo ka caawiyay Barca inay ku guuleysato horyaalkeedii ugu horeeyay tan iyo 2019. 9. Rikoorka 100 gool ee Champions League. Intii uu ciyaarayay Barcelona xilli ciyaareedkii 2024-2025 kulan ay la ciyaareen kooxda Brest, Lewandowski wuxuu dhaliyay goolkiisii 100aad ee tartanka UEFA Champions League. Wuxuu noqday ninkii saddexaad ee taariikhda gaara tiradaas kadib Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. 10. Rikoorka gooldhalinta ee 3 kooxood oo kala duwan. Lewandowski wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ee taariikhda Champions League 10 gool hal xilli ciyaareed gudaheed u dhaliya 3 kooxood oo kala duwan: Borussia Dortmund, Bayern Munich iyo Barcelona. 11. Jebinta rikoorkii Lionel Messi ee Yurub. Lewandowski wuxuu noqday ciyaaryahanka taariikhda ugu goolasha badan kooxaha kala duwan ee Champions League, isagoo goolal ka dhaliyay 41 kooxood oo kala duwan, wuxuuna sidaas ku dhaafay rikoorkii hore ee Lionel Messi oo ahaa 40 kooxood.
12 xilli ciyaareedkii dahabiga ahaa ee Hansi Flick. Xilli ciyaareedkii 2024-2025 markii uu kooxda la wareegay tababarihiisii hore ee Bayern Munich, Hansi Flick, Lewandowski wuxuu dib u helay qaab ciyaareedkiisii ugu fiicnaa isagoo dhaliyay 42 gool tartamada oo dhan, wuxuuna kooxda ku hogaamiyay inay isku darsato horyaalka La Liga iyo koobka boqorka ee Copa del Rey. 13 rikoorkii boqolka gool ee Barcelona. Dhamaadkii xilli ciyaareedkii 2024-2025 kulan ka dhacay garoonka San Mamés oo ay la ciyaareen Athletic Bilbao, wuxuu dhaliyay goolkiisii 100aad ee uu u dhaliyo maaliyadda Barcelona. Wuxuu noqday mid ka mid ah xidigaha ugu dhaqsaha badan ee taariikhda kooxda ee gaara tiradaas. 14 kaalintiisa hogaamineed ee jiilka cusub. Marka laga tago goolashiisa, Lewandowski wuxuu calaamad u ahaa hoggaanka qolka labiska. Wuxuu macallin u ahaa xidigaha da'yarta ee kooxda sida Lamine Yamal, Gavi, Pedri iyo Paul Cubarsí, isagoo baray xirfadda nafaqada iyo sida loo joogteeyo heerka caalamiga ah. 15 sagootinta iyo ka tagista kooxda May 2026. Bisha aynu ku jirno ee May 2026 waxaa si rasmi ah loo shaaciyay in Lewandowski uu ka tagi doono Barcelona xagaagan kadib 4 sano oo guulo waaweyn ah, maadaama uu qandaraaskiisu ku eg yahay June 2026. Wuxuu kooxda uga tagayaa isagoo ku guuleystay La Liga 2025-2026 iyo mid ka mid ah weeraryahanadii ugu saameynta badnaa ee soo mara taariikhda dhow ee kooxda, isagoo waayihiisa kooxda ku tilmaamay cutubkii ugu caajiska badnaa uguna cajiibsanaa ee waayihiisa ciyaareed. Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii waayaha Robert Lewandowski ee Barcelona. Waxay ahaayeen kuwo taariikhi ah oo guulo waaweyn xambaarsan, isagoo kooxda u soo celiyay carshiga La Liga iyo mishiinka goolasha. Waxa uu isla markaana qolka labiska ku noqday hogaamiye iyo macallin dhiirigeliya jiilka cusub. Safarkiisa reer Catalonia waxa uu caddeen u yahay in xirfadda iyo heerka sareeya aysan da'du xadidin, isaga oo magaciisa ku dhex qoray bogagga dahabiga ah ee taariikhda casriga ah ee Barcelona. Haddaba saaxiibayaal, waxaa intii noogu eg muuqaalkeena. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan la mid ah, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.